يعقوب مرسل يوسف او هاردي غسري امتحان كشهادي جها اي دكسيادة سري اي مدحنها بنتران وحا او بلنقادي انو حفيسكي سو بحين اي وح برشدي ساكام عداد بلنقاد كان ايو مدحون سعيد عبدالله الدني وكتشي دي يشير لوغه اللي اي اريمها وح برشدة بنتران لباتني سد حسنة كدب سدي وح برشدة لوغو اللي حين لها لسعود كبرشدة يدن يرادا ان لبرو وحا انفع اي ايق اي برشدة لان سعون اي حالد دا سوقية دا او اي برتان حرفدها قعنتا سيدا او شركة كشيغ اي وسيركة وسارد دا وحا برشدة بونتولان عبد الله محمد حسن سي اه وقيمان تبعه او قصة ما انو حالك اي وحا برشدة انو تشويبتو حالك اي وصعطو وحا انو كبت دل انو اي اوتكم كا اما محصولك انو اقصو بيحي دوانا شركة كان وحبوبا هاي هاي خنتي الينا الوكالتيجي waxaa la soo bandhigi doonaa qorshayaal iyo favoris waraaqo farabadan iyo doodo farabadan ayaa halkan ka dhici doona oo si dhab ah la isula xisaabtami doono waxbarashadeena halkii ay u jihayn lahayn waxaanu soo saarnaa saad ogtiin hal nooc oo waxbarasho oo formal education ah secondary caadi ay ka soo baxaan hadhow jaamacadaha ay ku biiraan daraasaadka aan sameynayna waxay noqdeen inaana soo saarin xataa ardayda jaamacadaha ka soo baxda wixii looga baahnaa suuqa iyo marketka suuqa ee inaana soo saarin baa meesha ka soo baxday sidaas daraanta shirkani wuxuu daaran yahay in aynu xog dhab ah wadaagno waxbarashadeena inaynu leexino oo ay sida hadda ay tahay si ka duwan oo ka qiimo badan ay halka ka soo baxdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa ballan qaaday inuu xafiiskiisa uu bixinayo waxbarashada jaamacadeed ardaygii ugu sareeyay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland isagoo waalidiinta dhinaca kale ugu baaqay inay si dhab ah ula socdaan waxbarashada caruurtooda waxaan kaliya rabaa inaan halka ka sheego ardaygii kaalinta koowaad u galay Puntland sanadka oo halkana la jooga waxaan rabaa inuu halka soo istaago waxaan waxaan rabaa yacquub oo runtii arday ma aha inuu kaalinta koowaad galay keliya laakiin anoo maqanaha waxaan dhegaystay wareysa b b c da la yimaaday waxa uu muujiyey qualityga iyo dadka aan rabno inay soo baxaan waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inuu aan waxbarashadiisa ka jaamacadeed oo xafiiskii ballan qaado xadiida shirkan dib oogista waxbarashada Puntland 23 sano kadib oo Puntland ay jirtay oo ah shir noociisa oo la qabto ayaa yimid kadib markii dhawaan madaxweynaha Puntland uu gudi aqooniyaha u magacaabay arrimaha waxbarashada madaxweynaha ayaana sheegay in ay ka warsugayaan baritaanka gudiga balse waxa uu xusay in dadka reer Puntland ay yihiin dad waxbarashada jecel hase ahaatee ay ku adag tahay inay hubiyaan miraha la rabay inay gaaraan ubadkooda waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel maalgelin badanna geliya ma aha inta halka joogta haddii aad dib u milicsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kale jooga waalidiinta reer Puntland iyo soomaalida guud ahaan laakiin Puntland specific xataa markay tageen wadamada horumaray ee Mareykanka iyo Yurub iyo carabaha ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtay tuition iyo lacag fara badan baa uga baxday inay caruurtooda ay maalgelin badeliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan waxaa marka annagana laga rabaa haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyeen ubadkooda ay tacliin badaan laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro in kaleto marka waxaan u baahannahay dib u eegistaan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhowr adag ee waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen oo ah in ay ka helaan
shirkan dib u eegista waxbarashada Puntland 23 sano kadib oo Puntland ay jirtay oo ah shir noociisa oo la qabto ayaa yimid kadib markii dhawaan madaxweynaha Puntland uu gudoo aqooniyaha u magacaabay arrimaha waxbarashada madaxweynaha ayaana sheegay in ay ka warsugayaan baritaanka gudiga balse waxa uu xusay in dadka reer Puntland ay yihiin dad waxbarashada jecel hase ahaatee ay ku adag tahay inay hubiyaan miraha la rabay inay gaaraan ubadkooda Cawl Cali warbaahinta goobjoog garowe